munaasabad lagu weeraneeyay dhalashada nabigeena nabadgelyo ee naxariis korkiisa ha ahaatee ayaa lagu qabtay masjidka Abu Bakar Siddiiq ee degmada Shibis, sida warkan wariyahayaga Saleeban Xaaji Axmed Raage uu ku faahfaahinayo. xuska dhalashada nabigeena Muxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee oo bisha Rabiicul Awwal Soomaalida mutaqaana bisha Muuliid durida muslimka laga maamuuso ayaa maanta xaflad lagu weyninayay dhalashada nabigeena Muxamed waxaa lagu qabtay masjidka Abu Bakar Siddiiq ee xaafadda Cilax Maqandac ee degmada Shibis. Jamaacada masjidkan iyo dadka ku dhaqan xaafaddan ayaa si wada jir ah uga qayb qaatay qabsoomidda xafladdan oo si heer sare ah loo soo agaasimay sanad kasta la qabto. muxaadaro ka hadlaysa qiimaha xuska dhalashada nabigeena Muxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa masjidka laga jeediyey ardayda ku xiran masjidka ee culuumta diiniga ah ka barta iyo qaar ka mid ah dadka xaafadan ku dhaqan ayaa xafladda ka qayb galay. Wiil Soomaali ah oo ka mid ah ardayda masjidkan ayaa luqadda Turkiga waxa uu ku jeediyey qasiido nabi amaan ah: salaam sana yaa nabiyallah, salaam sana yaa rasuulallah, salaam sana yaa xabiiballah, salaam sana nasli nabi, salaam sana goz bebeyi meflaaniin kudray dile salaam, salaam sana nuri dilara, salaam sana hak habiibi ramaaniin kudray tile salaam, salaam sana delebi sishaan, salaam sana muhammedim jibraaliin yurey ile salaam, ibrahimje salaam, rahimje gafurje salaam. mu'adinka masjidka Abu Bakar Siddiiq ee xaafadda Cilax Maqandac ee degmada Shibis, Sheikh Xuseen Aamir Cabdullaahi Cumar Sheikh oo magaca dhalinyarada xaafadda ku hadlayay, iyo nabadoonka xaafadda Xaaji Axmed Raage ayaa furitaanka xafladda ka hadlay. maanta waxay noo tahay maalin weyn. waa maalintii aan soo sugaynay oo dhowraynay tumee lama bilood. waa maalintii nabigeena Calayhi Salaatu Wasalaam aan weynay lahayn. waa xafladdii walaahaa mahad leh nabiga aan ku weynay jirna haddana aan ku weynayheenu. Aan intaan ka soo qayb gashay muxaadaradan oo aan ku xuseeno ku weynayheen rasuulkeena calayhi salaam, aniga hadal badan uma soo istaagin, laakiin waxa laga soo istaajiyey dhalinyarnimada xaafadda waaye, inkastoo abaabulkeeda aan leeyahay, dhalinyarada xaafaddana dhammaan kii dal joogo iyo kii dibad joogaba juhdi badan aan ku bixinay. mashaayikhdeyna, odayaalkeyna, dhalinyaradeyna, haweenkeena kulli intaba waa maalin nugu weyn waaye. maanta waa maalin nugu weyn. haddii aan nahay dadka degan xaafaddan Shibis, gaar ahaan ceelka Maqandac ee nawaaxigiisa dadka degan haddaan nahay anugu, waa maalin nugu weyn. maalintan waa maalintii nabigeena uu dhashay calayhi salaatu wasalaam. inaan wada weyneyno, wada qadirino ayaan isugu nimiday. cabduqaadir xaaji cabdullaahi sheekh cabdi cumar oo ka socda mid ka mid a jaamacadaha dalka ayaa waxa uu ka hadlay dhankiisa xafladda xuska dhalashada nabigeena Muxamed ee uu ka qayb galay: aan aada iyo aada ugu faraxsanahay munaasabadda tan qiimaha badan ee xabiibkeena Muxamed sallallaahu calayhi wasallam lagu weynaynayo inaan idinkala soo qayb galo. waxaan dareemayaa farxad iyo muxuu ahaa shucuur gaar ah. anigu uma soo istaagin inaan sameeyo muxaadaro, maxaa waaye akhyaartii oo dhan aa fadhida. waatii hore loo dhihi jiray hal libaax arkaysa ma godlato. marka culummadayni iyo mashaayikhdayni aa joogto, wixii wacdi iyo waana ah ayagaa noogu filan, ayagaana u dayi doonaa. Sheekh Saciid Xuseen Guuleed oo ka mid ah culimadiinka Soomaalida kana qayb galay xafladdaasi lagu maamuusayay dhalashada nabigeena Muxamed ayaa waxa uu ka hadlay fahanka luqadda carabiga iyo fasiraadda mararka qaar laga bixiyo fahanka diinta. eray hadda maalmo injir la sheegaya hadda nagu dhaweed maahano ahi nima xadiid soo qaadayo falyi lafdi la yiraahdo soo hadal qaaday. falyigu wuxuu ku fasiray injir raadin, saas maahano. oka xadiidkii waa jiriyaa, xadiidkii waxa la inkiraaya ma ahan. adigana rasuulka injir uma ogolid. rasuulku injir ma lahayn calayhi salaatu wasalaam. war wax la huba waayo, taasoo muslimku uu isku waafaqsan yahay. haddaad marka injirti aadan adigu ogolayn oo rasuulkaaga injir inuusan lahayn aad aaminsan tahay. ninkina uu falyi sheega, falyigana wuxuu ku fasiray injir raadin. carabigana saas in looga helo waa laga yaabaa. maxaa dhahaysaa marka lafteeda? inaan hadda laftiidu tafaasiil dheer gala ma rabo,
ومعركة الرجال وهي مسألة معلومها مرن كذا حمر هري هاد أنا قلنا إن أنا دقيب كبير يا مرة بو لكن بعد وجه هيسا هل حب أم كلي إن أنك أجان أرجع فليجا إن جرادين كلية عربي أمها وحرادين شيخ عبد الله عبيد oo kamid ah mashayikhda Soomaalida kuwada ugu caansan ayaa xafladdaasi ka qayb galay dhinkiisa waxa uu jeediyay muhaadaro ka hadlaysay xuska dhalashada nabiga Muhammad nabad gelin xariiskorkiisa ahate nabigu sallallahu alayhi wa sallam geedo amar siyo waxa uu dhaa geedi habo imaad geedki waa soo go'ay sidii geedii hore aan hore u sheegaynaba waa soo fuqay nabiga hortiisa uu soo seexday wa soo jiidmay markaas waxa uu dhahay assalamu alayka ya rasuulallah risaala hadii loo qareen maxaa dhiman ashhadu annaka rasuulullah waan markaati ka ahay rasuulillahi inaad tahay nabigu markii arigana waa iska fasaxay nabigana waxa uu qiray rasuulillahi inuu yahay maxaa yeelay culays kalena waa heestaa hadii hadda uu diido waxa uu diyaarsan dagaal sidaasaa marka nabigeena sallallahu alayhi wa sallam mucjisadkiisa ku ugu cajabta badan ayay waxay ka mid ahaayeen geedahan iyo jamaadadkan nabiga inay la hadlaayaan risaaladiisana ay qiraayaan hadii xataa lagu xujeeyo mar khaati ay u naqaayaan salaaban haaji xamraaji soomaali cable